taliska ciidanka dhulka xooga dalka Soomaaliyeed warka soo baxay ayaa lagu sheegay in ciidanka xooga dalka ay toogteen qof nafti haliga ah oo doonayay inuu isku qarxiyo albaabka laga galo kulliyadda jalasiyad ee ah xarun ay degan yihiin ciidamada xooga dalka kuna taala Muqdisho hase yeeshee war saxaafadeed kooban oo taliska uu soo saaray ayaa lagu sheegay inuusan jirin wax khasaare ah oo soo gaaray ciidanka marka laga reebo qofkii ismiidaamiyaha ahaa ee doonaya in uu gudaha u galo xerada kadibna isku qarxiyo hase yeeshee ciidamada xooga ay bartiisa ku toogteen sida war saxaafadeedka ka soo baxay taliska lagu sheegay hayeeshee warar madax bannaan ayaa sheegaya in hal askari uu dhaawac ka soo gaaray iyo ciidamo kale iyo sidoo kale qof shacab ahaa oo halkaasi ka agdhawaa balse talisku waxa uu sheegay in ciidanku ay heegan buuxda u yihiin in ay ka hortagaan dhagarta ay al-shabaab u maleegayaan ciidamada xooga waa sida lagu yiri bayaanka ka soo baxay taliska dhinaca kale war ka soo baxay al-shabaab ayaa lagu sheegay mas-uuliyadda weerarkaas isla markaana in ay ku dileen 7 askari oo ka tirsan ciidamada xooga waa sida lagu yiri bayaanka ka soo baxay ururka al-shabaab bishii July ee sanadkan ayay ahayd markii qof ismiidaamiye uu isku qarxiyay gudaha xarunta jalasiyad oo ay ka socotay feelgelinta ciidamada guutada 14 Oktoobar hayeeshee weerarkaas uu geystay qof isa soo miidaamiyey isla markaana askar badan ay halkaasi ku dhinteen kuwa kalena ay ku dhaawacmeen Cabdiqaadir Maxamed CBA Dusho waafi app application casri ah oo ka qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida SAD, SAHAL, FC Balas, xawaalad tag, bangiga iyo adeeg isgaarsiinta oo kuu suurtagelinaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid. Waafi waxaa ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Waafi app kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Waafi isku xiraha qaranjoogta iyo qurbanjoogta.